السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي محمد ميل بوجوكتان وإذن سلامي سلام قالي أو كل إيلاب كدب وحن ليا جمعة مباركة وما أنتوا مالين جمعة إن شاء الله نحن إلى كريتشينا إني ما أنتاس جمعة إذن سو جود بفيديو جواي مقرنا قرن إديت كرين دونه إلهي سبحانه وتعالى هذه كرال النقطة إلهي سبحانه وتعالى أنا وذ دم دافو أنتاس كده موضوع ما أنتوا كدونا دونا موضوعي أنكو سو جود تشرني موضوعي دي أنكو سو جود تشرني ويجعل صور دافي oo ku saabsanaa toxic people iyo narcissistic personality disorder iyo waxaas oo dhan marka waa inaa break laga qaataa sunta iyo toxicity-ga iyo maxaa dulduulaya meeshaan waa in laga qaataa toxicity-ga iyo sunta iyo waxaas oo dhan waa in break laga qaataa while you're thinking about it, researching it, talking about it waxba kaa soo gaaraya marka waa inaa xoogaa break laga qaataa soo maaha marka maanta mawduucu ka duwan yahay mawduuca maanta wuxuu ku saabsan yahay nafta ya nafta markaan dhahay marka wadi nafta nagu jirta iyo de nolosha aan noolna ilaahay cimriga ha noo dheereeyo oo cibaadadana ha naga aqbalo insha Allah tacaala laakiin waxaan ka wadaa nafta bini'aadamka ku jirto waxa waaye de waxaa la barbar dhigaa shaydaanka iyo nafta ilaahay baa laga magan galaa Soomaa so naftaas ayaan ka hadlayaa maanta insha Allah tacaala marka waxaan rajeynayaa qofkii alle qofku muuqaalkaas soo gaaro kana faa'iideysta ama uu arkay inuu faa'iido leeyahay inuu sii gaarsiiyo dadka kale insha Allah tacaala so nafta waxa waaye wax cadow kugu ah almost because wixii adiga dan runtii shakhsiyadaada adiga ahaantaada dan u ah adduunkaaga iyo aakhiradaada dan u ah really challenge bay kula jirtaa so ina adigana marka challenge la gashid iyadii waayo oo la loolantid oo la dagaalantid si ay de kugu suurto gasho in had iyo gooraale inaad shakhsiyadaada horumarisid nafta marka challenge ay nagula jirtaa waxyaabaha u fudud un bay jeceshahay inay samayso waxa ma jecla in la dhibo wixii fudud un bay jeceshahay de challenging nagu ah ama nagu adag ama de ya waxa waaye in aan naftaas aan xoogaa dhibno ma fahamtay oon dhahno nope waxaas ma qaadan ma rabi yani nope waxaas ma fiicna waxaas aakhirada uma fiicna waxaas adduunkayga uma fiicna Sooma marka one of the things aan maanta rabay inaan kusoo qaado videoga waxa waaye in aanan la yaabin dadka kale inaanan xukuminin dadka kale judge garaynin or whatever you call it waayo intaanan la yaabin qof kale Sooma intaanan qof kale la yaabin inaan anaga istresnaan looga baahan yahay intaanan la yaabin qof kale iimihiisa aanan u fiirfiirsanoo wax ka sheegin qof kale iimihiisa anigii ma ahay qof iima aan lahayn ma ahay qof maxaan ku idhahdaa waxaan ahay qof perfect ah ma ihin la'aan baan ahay maxaa keenay inaan qof kale ku mashquulo inaan dhaho qof hebel waa saas qof hebel wuu maxaan ku idhahdaa ama wuu been badan yahay qof hebel wuu areebo weeye qof hebel maxaan ku idhahdaa hadduu ilaahay kuran wuu istustus badan yahay qof hebel sida loo labisa ma yaqaano qof hebel maxay ahayde muxuu xaas ka waday muxuu saas ii yidhi intaanaan waxaasoo dhan yaa isweydiin kartaa qofka wuxuu saas u leeyahay bal maxaa ka dambeeya inaad isweydiisid su-aal ka dambaysid oo daristidood your own critical thinking ku samaysid waa muhiim I'm not talking about that laakiin inaad dhahdid oops ani haddaan aan laa saas ma samayn lahayn inaad isdhahdid inaad iska ilaalisid waayo for two reasons baa iskaga ilaalinaysaa as I said adigii iyo anigii iyo anagoo dhan boode all of us in miiran baan nahay iyo khalad miiran baan nahay ilaane miyaan isu fiirsanaa ya waayo haddaa intaan qaadno aan darisno nafteena iyo khaladaadkeena iyo shortcomingskeena iyo dembigeenna ya haddaan isu fiirsano guda iskugu noqono waqti maba u helayno qof kale kula yaabno aan ku xukmino aan kaga hadalno ma u helayno run ahaantii haddii runta laga hadlo waa wax khatar ah adduunka iyo aakhiradaada khatar u ah qof kale oo bini'aadam ah khaladaadkiisa iyo iimihiisa iyo dhagaacooyinkiisa inaad ku mashquushid talabaad oo keenaysa inay fiicnayn inaad qof kale ku mashquushid dee sababta ku kaliftay miyaad war u haysaa ya waa qof bini'aadam ah macsuum ma aha ya oo nebi ma aha ilaahay baa abuuray daciif u abuuray inuu khaladaad ka imaadan ilaahay baa u abuuray inuu iima leeyahay ilaahay baa u abuuray inuu si u dhaqmo ya ilaahay baa ka keenay therefore ya wax ku kalifay adigu miyaad war u haysaa xaalkiisii haddaa xataa kasoo qaadka kuugu dhow oo isku meesha kasoo kacdeen ya war uma haysid wax ku kalifay
waxa uu samaynayo ama sida u dhaqmaayo ma ogi. Therefore, for 2 reasons, adiga isxisaabi oo isku mashquul intaadan qof kale isdhihin qofkaas muxuu saas ka wadaa, qofkaas saasuu sameeyaa, intaadan ku wareerin. adiga markaa isku noqoto isxisaabisid waxaa ogaanaysaa in aysan kuu suurtageli karin in aad qof kale tiisa ku mashquulshid. kow tan labaadna waxa waaye qofkaas give them the benefit of the doubt. waa qof bini aadam oo daciif oo adigoo kale ah, sidaadoo kale u khalad miiran ah, ilaahay baa abuurtay, you don't know wax ku kalifay, even hadduu yahay qofka isku meesha kasoo kacdeen kaad dhashayba ha ahaadee. So please, and also forgive them and forgive yourself. adigana iscafi, igana cafi, cafi iyo masaamax. waa walaashiin Ishraaq oo idin leh kulanti dambe oo xiiso leh insha Allah tacaala. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.